aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hal abuurka suugaanta, gabay, jiifto, geerar, nooc kasta. Qofku marku wax sameynayo in mas-uuliyad saara aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mas-uuliyadda waxaa ka dhalanaya qofku inuu ogaado midhahan uu sameynaya saameyntay yeelanayaan mujtamac ay ku yeelanayaan, isaga ay ku yeelanayaan, sida looga falcelinayo, fariintan uu gudbinaya saameyntay yeelanayso, isagoo ujeeddo leh ayaa ujeeddo kale loo qaadanaya. Marka taasi waxa weeyaan dee waa aragtida bulshada. Laakiin waxaa aad iyo aad naxdin u leh markaad aragto in midhaha qaar iminka heese aan dhowr jeer maqlay, weliba qaar cusub baa ku jira, hees hore waxaa jirta tirada dhulka waan socdaa waanan dhaafsanay. Marka waxaad dareemaysaa in yacni fariinta ku jirta noocay tahay qofku la soo baxayo. Waxaa jirta inin hees kale alla igu ogo oogadaydoo idil uumi baa ka baxa, subxaanaka yaa cadiim. Yacni qofkaas haddu yacni ilaa xaduu doono dareenkiisa ha cabiro ama jacayl ha shidayo ama wax dimagta yacni wax ku taagan. Laakiin tusaalaha noocaas oo kale ah qofku markuu bixinayo eed ilaahay ku dhaaratay tirada oogadooda idilna uumi baa ka baxa. Yacni marka sharaxaadta tooska la saaro waxa weyaan qof gubanaya, adiguna waxa laga yaabaa inaad u jeedo. Marka waxa weyaan in hadhow kaa saari mayso si kalean u jeeda yaa. Marka markaad mar walba dhegaysato allah waliba la foolaa qaada wasalaamayaa. Allah igu ogo oogadaydo idil uumi baa ka baxa, subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyaan in oogadaadan ilaahay inuu khayr ka baxa baan kugu ducaynayna insha allahu tacaala. Yacni dhaartaas xitaa haddii dhaarta laga dayn lahaa waxun bay ahaan lahay. Waxaa kaloo ka mid a yana madaxaana furan oo iyadana beri dhowsa soo baxday maantao kale madaxaana furan. Ujeeddadii loo sameeyey haddii loo jeeday madax bannaani baanu dareemaynaa ama waanu madax bannaan. Laakiin marka sida tooska loo abaaro waa maxay? Waa nagiso saasan madaxa isu taabta ilaahow madaxa hana furan, subxaanaka yaa cadiim. Yaa mahalista ay leedahay mugta madaxaana furan qofku markiiba maxaa kugu soo dhacaya? Yacni ujeeddada adigu leedahay qofkii sameeyey ujeeddadu ka lahaa waa inuu laga dareemo madax bannaani, inay dadku madax bannaani dareemaan, inay dadku moogtay deynin ay yacni isu arkaan dad madax bannaan. Hase yeeshee marka tiraahdo madaxaana furan yaa maanta waa maalin weyn maanta muftisi. Yacni heesihii dee wadaniga ahaa ee caanka ahaa magaranaysaa iyo madaxeen bannaan madaxeen bannaa yacni waxa weyaan iyo xorriyad baynu hela weeyey. Laakiin madaxaana furan halkeeda in loogu tagaa, subxaanaka yaa cadiim. Baasha faashka yaan la faashi lala dhicin. Waxaa kaloo ka mid ayana mid dhowaanahan soo baxday iyadana hees kale oo ninkii sameeyaan fariin u diray oon leeyahay ilaahay toobad celi. Bilaheeda waxaa ku jiray gabadh dhalinyaraba qaadaysa ayaa qaata farxadda anigaa sameeya fartan doonaan qoraa, eryadaasaa ku jiray farxad qof ma sameeyo. Hase yeeshee farxadda ilaahay baa sameeya. Hase yeeshee waxaad samayn kartaa adigu wax farxad kuu sameeya. Tusaale ahaan kale dikriga ilaahay baad badin kartaa. Tusaale ahaan kale farxad qof dadka caawiya ayaad noqon kartaa. Tusaale ahaan qof wanaagsan oo niyad wanaagsan baad noqon kartaa. Tusaale ahaan waxaad noqon kartaa dad ka fogaada dadka xumaanta ka sheekeeya, dadka isku dira. Tusaale ahaan waxaad noqon kartaa qof dadka u madadaaliya. Ma garanaysaa? Farxadda qayb baad ka noqon kartaa. Laakiin haddaad tiraa farxaddaan sameeyaa, farxadda hadduu qofkaas farxadda samaysanayo
ما هبي لا هذا تدب ملايين كرهادين يا فرحادة يا إن وحوي يعني وحكمة هديقها وإلهي تتكسيه فرحته عافمات والله يرحمك عافمات كان سامي يا ما قلت هاي روح إلهي تتكسيه ويان تيقها إلهي بكمتها مركا وح وحقف سامي يماها مركا إنك على بور كأي سامي هيستا وحوي يعني لقيا بيسوون هما كلو شيدو أو دون يودين قبر ناقاتي أما قصو لوغو شيكيي أو كفي كرية قبر دو ويسكو كالصونان كرتا نولوش يدي ودن كرتا إيادا إيادا سميسان كرتا وحفر حد ديدا كبعية لكن قفكو نورا فرحد دان سميايا مركا هيساها نوع عاصو كلا وحبيانين وإن آديا لوغو ديكتونا دو وايو وحبيان وحن وارد حال هرايا سامن يلانيا مستقبلك وحويان إمك وحي ويدوب ميان يوتيوبي جليان ميلك كلي جليان وحلاقة يا بقف كاسو لنتي عشلات بالغو دوبيا إمك دوح لدوبي كنتن سنو لحدن سنو تطبعتن سنو سديتن سنو كور أيها دالة داوضة شريا خير با مركا واتلقو ديو يوانو حويان إن قفكو لكن سوغان تا صوالدو وحكمتهاي مركز سوء يكتب والسوغان آدي يدو عدون وحويان او قفكو هما يبضون استعمالك كرايو ان قفكو مقرانا سايني ان اركتيهيسا سيابك لدونو حيال لروو قدبين كرايو ان ارايا بضانو افمال دهاني سبردو مقرانا ساي يعني ان وحكو قارينا يو لكن وعضان ده مضحانا كرادان بلان وده وسبحانك عادين بناك يا تعالى مركا آدي أتبر إذا سلام يا رالي نيجا هذا وحبين إلا الصحة آدي أتبي مهي متهاي وليس موت هاي إن ليس برارتشيو أتبر إذا سلام يا يان لترارين يان لترارين يان حين داب كل اللي جود بي إن وحبين يعني حلابور خوف مركو حصام يا أنا واحد شراء مالك هلا أفرا حقف وحو جلي إن مركا قاربة وحد موت هاي إن إن الله يؤتي الحكمة ماشي حكمة وحكمتها وحيا وقفك أفرى أركتها قفك إن ميلفق وحكا أركو قفك حتى صدح عبر أيو إن بريد من اللي فهم قفك وحما وحوكها الله إن تتقار لي يابان لكن سلا قرتو وحس مركا يماتا مركا مركا قار وحي تتقار لك لقشا إن قفك ترارو أو سي مقرانا سا إن آدو هاليسا مقرانا سا إنو قالو مركا وارد السلام يا سلام عليكم وعبشكر الحمد لله سنكون دافيا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.